ma jeceshahay in qalbigaaga nadiif noqdo oo jirada iyo xumaanta dhan laga ilaaliyo? Ma jeceshahay aakhara markaad tagtid inaad aragtid buurar oo ajir oo adiga leedahay? Ma jeceshahay in lagaa ilaaliyo shaytaankan dadka dhibay oo marba albaabka soo galaayo? واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. ولا ليل برنامج كان عصب لي راهذا استغفارتا إيو فضائش هذا وبرنامج أسبوع لأه مالي والبوتال هذا حل حلقه أيان سودين دون عهدو إلهي راهذا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحلقة دي طبانات أو أهد استغفارتا إيو فضائش هذا. ولا ليال استغفارتا صهور إذن وشيغي وبرنامج إسبوع لأه مالين والبو إسنين هل حلقة سودين حلقوين كي سقال كلا صورافي وحان كسو شاكيني استغفار محيطه maxaa u dhaxay istighfaarta iyo toobada? Goorma la istighfaarsada? Sidee loo istighfaarsada? Istighfaarta ugu fiican xalaqada 8-aad iyo xalaqada 9-aadne waxaan si gooni ah uga soo sheekeynay istighfaarta iyo fadaaisheeda. Maxaa way xalaqada 8-aad waxaan sheegnay 5 fadli ay leedahay istighfaarta. Xalaqada 9-aad oo isniintii la soo dhaafayne waxaan sheegnay 5 fadli ay leedahay istighfaarta. So tobana hore u soo sheegnay. Marka maanta waxaan ka bilaabeynaa xalaqada 11-aad. Marka confused ha ku noqono, hadihin xalaqadan maxaa 11 laga bilaabay? 10ka koobaad, xalaqada 9-aad iyo xalaqada 8-aad si fiican u dhageysi si isku ka xirmaan. Faa'iidada 11-aad, hadda aragtid qof markasta istighfaarsanaayo waxa ogaataa qofkaas inuu yahay qof mu'min ah. Istighfaarta waxay tahay calaamad lagu garto qofka mu'minka ah, iimaanka leh. Aisha radiyallahu anha ayaa nabiga weydiisay, waxay tiri: yaa rasuulallah, ibni judcaan ninka la dhihi jiray fil jaahiliya, waqtiga jaahiliga dadka masaakiintu quudin jiray, kow martidu wax siin jiray, labo khayr kastuu samayn jiray, saddex ee intaas uu samaynayay wax ma u taraysaa maalinta aakharo? Maadaam qof wanaagsan uu samaynayay, diinta islaamku waxayna amartay wanaag inaan samayno, masaakiinta in la caawiyo, agoonta in la caawiyo, martida in la caawiyo, intaas dhan maadaam uu samaynayay arintaas aakharo wax ma u taraysaa? Nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu ku yiri: maya, sababta ma taqaanaa? Innahu lam yaqul yawman, maalin muusan dhihin rabbi ighfirli, ilaahayow ii dambi dhaaf muusan dhihin. Ibnu Judcaan waxay qaraabo ahaayeen, ilma adeer ahaayeen Abu Bakar radiyallahu anhu, laakiin islaamka muusan soo gaarin, in xoolo lahu ahaa, dadka caawin jiray ayaamil jaahiliya ayuu dhintay. Qof mu'min ma ahayn, weligiisna ma dhihin rabbi ighfirli. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa dadka haddii wanaag kasta sameeyaan, haddaysan mu'min ahayn, ilaahay adduunyadu ku xifdina, laakiin aakharo waxba uma yaale taasa la ogaado. Dadka qaarkooda waxay ku leeyihiin, dadkan gaaladan waana caawiyaan, waana caawiyaan, waa arrin wanaagsan waay, ilaahay adduunyadu ku xifdina, laakiin aakhara wax ma u yaala. Jawaabta waxaa waaye maya, arrintaas ugu caqiidada iyo iimaankaaga waaye. Fadliga 12-aad, istighfaarta qalbigii xifdisaay, qalbigii nadiifisaay, qalbigan xirmay ayay ka hor istaagtaa inuu xirmo, hadduu xurmana way furtaa. Nabiga sallallahu alayhi wa sallam wuxuu yiri: inna alcabda idaa adnaba dhanban, addoonka ibna aadanka rag iyo dumarbo hadduu dembi galo, qalbigiisa waxaa lagu dhajinaa hal dhibac madow.
mid kaloo gale hal dhibac madow. Laba waaye marka qofka inuu dembiga wado qalbigiisa xirmo. Kalla bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun ay noqoto, ama inuu ka tago dembiguu samaynayay. Toobad keeno ilaahay u toobad keeno, dembi dhaaf ilaahay weydiisto. Nebigu wuxuu yidhi fain taaba wanazaca, dembiguu galay hadduu ka toobad keeno uu ka istaago qalbigiisa wixii madowga fuulay waa laga qaadaa. Sidaa darteed walaalayaal, siduu qalbigaaga ilaahay kugu xifdiyo waxaa lagaaga baahan yahay dembiga inaa ka fogaatid. Haddaa gashay laakiin walciyaadu billaah oo dembigii aa gashay isla markii toobad keen, ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, qalbigaaga ilaahay wuu kuu tirtiraa, dembigaagana waa laga tirtiraa. Dhibicidii madow ku dhagtayna qalbiga kaa adkay lahaa ama jiro kaaga ka heli lahayne waa lagaa tirtiraa. Weligaa ha dhihin berriyaan toobad keena ama caawaan toobad keena. Dembi markaa gashid hori ka toobad keen, allah ha ku xifdiye. Fadliga 13aad, istigfaarta badan ilaahay wuxuu kaaga xifdina shaytaanka iyo makrigiisa, shaytaanka iyo khayaanadiisa. Saciid alkhudri radi allahu canhu wuxuu nebiga sala allahu calayhi wasalam ka wariyey xadiid alqudsi. Xadiidka qudsiga qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay shaytaankii wuxuu ku yiri wacizatika yaa rab laa abraxu uwihim, ilaahayu magacaaga iyo sharaftaadaan ku dhaartay ibna aadanka waa dabaqoda oo waa wada ilaa aan ka lumiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala shaytaanki wuxuu ku yiri sharaftaydan iyo magacaygan ku dhaartay ayagana haddii dembi dhaaf i weydiistaan waxaa ballan ah inaan u dembi dhaafo. Sidaa darteed walaalayaal, adigaa lagaa rabaa, ma tii shaytaankaa dabagelaysa mise ballantii ilaahay iyo raxmadiisa aadaysaa? Hadduu shaytaanka meel wax kuu geliyo si wax kaa yeelo uu ku khiyaano ama aad dabagashid, isla markii soo noqo ilaahayow addoonkaagaan ahay, shaytaankiiyaa isiray, waa toobad keenaye, ilaahow ii dembi dhaaf intaas dheh, markasta ha iluubin. Fadliga 14aad, istigfaarta waxay kaa ilaalinaysaa in lagugu cadaabo adduunkan, ama adiga kaligaa noqdo ama qabiil dhan ha noqoto ama waddan dhan ha noqoto, hadday ilaahay istigfaar weydiistaan ilaahay wuxuu ka ilaalinaa cadaabta. إله سبحانه وتعالى وحويري. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. إذا درتيد قف والبو يقروب والبو يقبيلة والبو وحالو باهيه إني استغفار تبضيان وقاسي ذا يصلادين تا يقرادي ذا ee islaamiyada waxaa loo baahan yahay inay ummadda amraan in istighfaarta la badiyo. Waddankeena wuxuu la burburi dembi aan galnay waaye, ilaahay aan u noqono dembi dhaaf aan weydiisano. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka kulli waxaa la rabaa inay dhahaan ummaday siduu ilaahay waddankaa noogu xifdiyo annagana noo xifdiyo istighfaarta aan badino, ilaahay aan u wada toobad keeno, ilaahayow dembigeena dhaaf, waddankana noo xifdi noona hagaaji, aamiin dhaha. Fadliga 15aad, istigfaarta waxay ku geynaysaa meelaadan filanaynin ayay ku geynaysaa. Nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ina allaha la yubligu lcabda, ilaahay subxaanahu watacaala addoonka wuxuu gaarsiinaa meel saro. Addoonkii wuxuu leeyahay ilaahayow meeshaan maxaan kusoo gaaray oo aan sameeyey? ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay caruurtaada istigfaartay kuu soo sameeyeen waaye. allahu akbar. ugu dambeyntii walaalayaal, istigfaarta fadaaisheeda waa aragnay, waa 15 fadli xalaqadan shan ku jirto.
xalaqadii sagaalaadna shan xalaqadii sideedaadna shan aa ku jirto. Saddexdaas xalaqo isku xiro, si fiican u dhegayso, kana faa'iidayso walaalaha kalena u sii gudbi. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeennana inuu dhaafo, jannadana nagu wada kulmiyo. aamiin dhaha. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. waa inuu isniinta soo socoto iyo istikfaarta iyo fadaaisheeda. ilaa isniinta laga gaarayo kilibyadan ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.